kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan wariyaha reer kalamaan bini aadanka nooli taariikhda soomaarta waxbu ka barta soomaalida waxa la ogaaday madaxdeedu wixii la soo maray ma oga bulshadeeduna wixii la soo maray ma oga oo waa qabaar moog cadeedii soo baxday la macaan bisha marka maalmahan waxaan maqlaya hadalla aan 90kii maqli jiray hadalla weey nin abdullahi dheere la yiraahdo shal shir jiray id qabtay wuxuu yiri waxaan ahay afayeenka kacdoonka muqdisho dadkuna waa inay kacaan marka waxaan la yaabana hadii la kaco xagee la degaya warnimaya oo hadda ka hor intii la kahiya eelashi la degi warnimaya hadaan la kicin maxaalada jirta loo fadhi kara war shacabka suudaan intay kaceen ahmad kuluk loo dhigay war baray la kaco dalkan kama jirte dadka fidnada wada ha joojiyaan war waxa la yiri islaam baa deeyo joogta ayaa roobka dul daay kadibna cirkay fiiriso dhinac walba in roobka ka soo socday aragtay markaas waxay tiri udub islaam abaarku ma mudno marka ninka dhahay balaay ma jiddo maanta muufis ayaa asaga mar ku jirto warada ka hor abwaan ku hal qabsaday wadaada roobka u daay wuxuu yiri islaantii dusheedii daruuruhu ku heereen dadku wada helmoodo daad wararacbay tiri marka ninkan isgoysaa u xirane warkiisa ka gudba awalan yaabaya magaaladan kootokotoka maalinkasta loogu dhimanayo ninka yiri dhibka ma jiro war mas'uul dawladeed miyaad ka sugeysaa inuu dhibka u sheego war dhibka hadaan dawladdu sheegin annaga sheegayna waxa la yiri adigoo mawaadina hadii lagu xushmeyn waayo oo qaraxyo kan xiye iyo jidad laga gooyay iyo lacag laga qaaday iyo warisu ka raaco xaq waxaad u leedahay inaad gadaato tooray intaasan ku soo koobayaa yaran si badan mar qaati ka ahaada ninkaasi inuu tooray gadanayo aniga sheegaysaad u leedahay waxaan u maleeynaa inaad xabsiga ka dhex sheekay doodid warniga dukaankii gaalkacay ee faca iska xilay laga soo xiray muqdisho rabaa inuu tooray ka gato war xabsigu ma kan cusub ama sawaakii hore dagaal aan ilaa mi dagaal aan ilaa mi ma ilay ka dhiman talbeeri way ay talbeeri way haana saka dhiman ma dagaal aan ilaa mi lankun war waxa la yiri dagaalka dan baa keenta damac iyo duruufti markii diiftu soo badato daacaddu ma yaraataa ummadii dan isu laysaaye waa shay duruur iyo inay taa ku dirirta war dagaalka shabaab danu ma keenine dulmiyaa wada dariiqyadaba dulmi baad shacabka ugu xirtay shabaabka waa soo deysa warniyo barigii hore waxaan maqli jiray warkan BBC duma sheegtay warriwaaniga BBC dan warkadeega daciyaala laga adeejiyay war maanta ugu dareedayna dhageysanayow waxay ilaahdeen tumarka taqaarka hore weyn iyo taqaarka dambe weyn teeba fiican waana wax la yaaba ciwaan kalena waxay ku soo qoreen arooska maxaa subaxii sariirta loo eega imika waxay soo qoreen in akhrisanaya cudurkii loola jiray aboole alamtare soo dhaaf marka maanta wixii ka dambeeya waa BBC Somali Children daraankiga galo daraanka aad sheegtay may ay horta waraanaha ku fasiraya af Soomaali waxay ku noqonaysaa barbaradka caruurta Soomaaliyeed tii maftiraha laanta af Soomaaliga BBC du wuxuu yiri dadka Soomaaliyeed waxa aan qorayna waa la yaaban yihiin laakiin ayaga la qabsan doona anuna waxaan kula talinayaa wararka la faafiyo iyo wararka aan la faafin halkala barteen war dhamaan wariyasha Soomaalida maanta jira siinkii saadkaba ma kala saari karaan war wariyashu waxa u roon iyo waxa u daran midna kala garamaan maalintii meeshii qorax ka dhacay niman askara ku xanaaqo qori leftis ku garaaci wariyashi kadibna taliyaha booliska qaybta wariyo cadee Cabdifataax Bashiir ayaa yiri war saxaafadu Soomaalida kuwan amnigooda sugan ee kamid yihiin hal laga leexdo kadibna waxaan aragnay wariyashu kala garan waay ki difaacay iyo ki la diray oo wixii oo dhan safka maray war Cornel Cabdifataax Bashiir kamid ma aha imaamad leedi hore waxa ku dhacday isxaan ha samayn shir hukoomati maade war baqasi ma aha biyadu la jeeda warnimo iyo war ma haysiin rais wasaaraha galmudu diktor sheekh shaakir wuxuu sheegay ragii duuleedka dhulsama reeb dadka shacabka ku dilay
in gacanta lagu soo dhigay gaal ka ayo kuwi shacabka ku laayana qaarna waa la soo qabtay qaarna waa la daba joogaa la yiri war diktor shaakir cadaaladii hadda kor maxkamada gurweel ka dhacday kama rabnaa cadaalada aan karabnaa warnamaya wal isbaradi koonfur galbeed ino galmudu ka faylatan loo ogaadi madawiina lafta gareen may baaray dadka galmudu wax ka jeedaro koonfur galbeed roogan lan tirrik ngar ko deymuhu na dey kor majiraari anan may fariin andiray haansho abnisho lusugi haani diiksho deediyen mayle ka faday haani deediyen no birta ka asalan war madaxda galmudug ba hore uu yiraahdeen galmudugna waa koofur galbeedna waa galmudug marka dad wax ma garataa waxa ay sameeyeen galmudug oo dhan ha ku eedin waa lagu daba jiraa sida la sheegay ay bilaash bir ulu sadiga day buuba wala koofaday wala eri widay war ma haysane bisad bagaad wuxuu yiri balad wayne hirshabeel ka mid maaha waarane warka qaadameyno war waara iyo nabad iyo nololayaanta waa isku fiicnaayeen dabagadii uu garab ka haysta war hadii koor mayba dheega jiray webaga balwad weyna amhaarada soo walaaqaydo Soomaalida ay ku xumeynayda hatireed mayba ka dhigay kuri anti gabar musaafaysidi webaga ka gudbiyaari iyo lamada buunta aragaa ka dambana gabartii biya ka dhargday webiga ka dhax dhimati hata ha jaalkiin ka hore ay webiga ka dhimaday balad weyn ka dhii may ka faylahay tareed inoo isgaad webiga qaadayo asa weheshanaaye leenine warnimaya horta ragu kala nasiib badan ninna bajaj tan soo fuul baa laga diidaya ninna webiga la dabaalanaya war war ma haysiine bari mid la la yaab ayaa ka dhacday buundada yala dhisay war buunda lagu dhismaayo bugta ku badan na dhageyso shabaabkii minaan aasayo ayaga ayay ku qarxadeen hada meenadan waxa la yiri ninki qaldaa mar dambe ma qaldo war jasiirada laamu ba hada kor may leeray iyo oo meel ka duugay aan ka garahdi war wadaal xarakada u fadwooda wuxuu yiri miinooyinka mujaahidiinta ku qarxay waa murtadiin warniyo war ma haysaane Soomaaliland ba mid la yaabo ay ka dhacday eer gaabo agteeda ayaa waxa laga taagay qoladan jaarkana calankooda markaas rasaas inta la huwinay ayaa lix qof ku dhaawacnay dadka maxaad ku dishaan calanka lixdan gibaargeysa laga taagay war halkeysa wax la soo daayay wax dhimaan dhakool waxaan lagu xiray oo markii oo yiri waxaan dawlad maahan waa jabhad war imi kabaha lagu celiyo haduu qaranka Soomaaliland ba jabhad ku sheegay oo xabsiga linta ku cabey war waa runtiisu esna ma wax war adeero halkankan kaayda soo amnay maay war taas igaala ka jawaabay yiri ku kaayda saabsiyana anaga aan hadda idin madax war wax waalan ba tiin inuu kala wado waxa suur ma ahayn waa leen anaga weeyo anaga ka ورا ريال حشوده ورا حشوده ورا توفيق انا ما فيها